himilooyinkii hirgalay sanadka koowaad ee xukuumadda Dankaran. Xukuumadda Dankaran waxa ummadda Soomaaliyeed ay la wadaagaysaa himilooyinkii u hirgalay halkii sano ee ay jirtay, iyadoo ka duuleysa aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo barnaamijka xukuumadda ee ra'iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre. Aynu ku bilowno dib u xoreynta iyo sugidda amniga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ka xoreeyay cadawga khawaarijta in ka badan 80 deegaano ka mid ah gobollada Galgaduud, Mudug, Hiiraan, Shabeelaha Dhexe iyo Jubada Hoose, sida degmooyinka Aadan Yabaal, Xaradheere, Eeldheer, Ruunirgood, Eelbuur iyo deegaano kale oo istaraatiiji ah. Waxaana la isku furay lagana sifeeyey khawaarijta jidadka isku xira Baladweyne iyo Matoban, Baladweyne iyo Bulabarte, Baladweyne Maxaas ilaa Bulabarte, Muqdisho iyo Ruunirgood, Hobyo iyo Xaradheere, Ruunirgood iyo Eeldheer, Kismaayo iyo Janaay Cabdalla. In dhinaca dhaqaalaha lagala dagaalamo khawaarijta waxay ka mid ahayd 3 jiho oo lagu ciribtirayo khawaarijta ee xagga ciidanka dhaqaalaha iyo fikirka. Waxaa la xiray 250 akoon oo ay isticmaali jireen khawaarijta, iyadoo la baabiyey maxkamad beenaadkii ay lacagaha baad ah uga qaadi jireen shacabka Soomaaliyeed. Deegaanada laga xoreeyey khawaarijta, qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaa laga hirgeliyey istaraatiijiyadda qaran ee xasilinta deegaanada la xoreeyey, waxaana maamulo ku meel gaara loo dhisay inta badan deegaamadii la xoreeyey, kuwaasi oo laga howlgeliyey 113 barnaamij oo kaabaya nolosha dadka, sida adeegyada waxbarashada, caafimaadka, korontada iyo ceelbiyood. Waxaa dadaal xooggan loogu jiraa sidii la isugu barbarwadi lahaa dibudhiska ciidanka, kala wareegidda amniga dalka ee ATMIS iyo ciribtirka khawaarijta. Waxaa la dhisay lana qalabeeyey 10,000 oo ciidan oo laga qoray dhammaan gobollada dalka, 306 ka midana waa ciidanka sida gaarka u tababaran. Xukuumadda Dankaran waxay ku guuleysatay inay kala xaajooto golaha ammaanka ee qaramada midoobay halbeegyo la jaangooyey, kuwaasi oo lagu wada heshiiyey si ay u sahlaan qaaditaanka cunaqabateynta hubka ee saarnayd Soomaaliya tan iyo sanadkii 1992. Xukuumadda Dankaran waxay meel marisay sharciyo iyo nidaamyo lagu hormarinayo maaraynta hubka, waxaana lagu guuleystay xaqiijinta 10 halbeeg iyo bartilmaameedyadoodii, kuwaasi oo lagu xiray qaadista cunaqabateynta hubka, iyadoo guddi khubaraha oo ka socday xafiiska xogayaha guud ee qaramada midoobay ay qiimeyn ku sameeyeen horumarka dowladda federaalka iyo ay ka samaysay xaqiijinta halbeegyadii iyo bartilmaameedyadii lagu heshiiyey in ay hagaan qaadista cunaqabateynta hubka. Waxaa la soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee qorshaha la wareegidda amniga qaranka iyo bixitaanka howlgalka midowga Afrika ee ATMIS. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay 6 fariisimo oo ay baneeyeen 2,000 oo askari oo ATMIS ah oo dib loogu celiyey dalalkoodii. Waxaa la qalabeeyey 4 urur oo ka tirsan guutada 14 Oktoobar, ururadaasi oo lagu qalabeeyey gaadiid, isgaarsiin iyo agab ka hortaga waxyaabaha qarxa. Waxaa la howlgeliyey 2 guuto ciidan oo booliska militariga ah oo kaalin weyn ka qaatay sugidda iyo xasilinta amniga caasimadda Muqdisho. Waxaa la xakameeyey hubkii caasimadda lagu dhex wadan jiray, kaasi oo xadiday dhaqdhaqaaqa hubka ee gudaha magaalada. Xukuumaddu waxay meel marisay xeer nidaamiyaha gaadiidka bajaajta oo qayb weyn ka qaatay xasilinta amniga ee caasimadda. Waxaa la baabi'iyey ciyalweeradii dhibaatada amni darro ku haysay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la diyaariyey qorshaha hirgelinta heshiiskii qaab dhismeedka amniga qaranka oo golaha wadatashiga qaranka ay kaga heshiiyeen shirkii ka dhacay Baydhabo bishii Maarso 2023. Xukuumaddu waxay dib u habeyn ay ku samaysay xarumaha dhaqan celinta kuwa ka soo goosta khawaarijta, waxaana isa soo dhiibay boqolaal, kuwaasi oo la geeyey xarumaha dhaqan celinta. Waxaa la nadiifiyey in ka badan 1,600 oo goobood oo looga shakiyey walxaha qarxa iyo miinada, taasi oo cabirkeedu yahay ku dhawaad 16 milyan oo square mitir, iyadoo hay'adda SIMA ay tababarro siisay dad ka badan 87,000 oo qof oo Soomaaliyeed. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Waxaa dib loo dhisay guddiga madaxa bannaan ee dhammaystirka iyo hirgelinta dib u eegista dastuurka. Xukuumaddu waxay ku guuleysatay in golaha wadatashiga qaranku heshiis uu ka gaaro qodobada dastuuriga ah ee wadaxaajoodka siyaasadeed u baahnaa, oo kala ahaa astaynta awoodaha heerarka kala duwan ee dowladda, hannaanka cadaaladda iyo garsoor madax bannaan, hannaanka federaalaynta maaliyadda dalka, hannaanka doorashooyinka dalka, hannaanka qaab dhismeedka amniga qaranka,
iyo qaab dhismeedka dawladda. Doorashooyinka iyo ka guuridda nidaamka 4-5. Xukuumadda Dankaran waxay xaqiijisay inay qabato 7 kulan oo wada xaajo siyaasadeed kuwaasi oo isugu yimaadeen madaxweynaha dawladda federaalka, rais wasaaraha xukuumadda, rais wasaaraha ku-xigeenka, madaxweynayaasha dawlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulamadaasi oo laga heshiiyey qodobo siyaasadeed oo muhiim u ah horumarka dalka oo isugu jiray qaab dhismeedka dawladda, garsoorka, doorashooyinka, hannaan maaliyadeed oo la isku raacsan yahay iyo qaab dhismeedka amniga qaranka. Xukuumadda oo ka duuleysa hiigsiga Soomaali heshiisa ayaa dabo heshiisiin guuleysatay ka hirgelisay Koonfur Galbeed iyo Cadale oo ay ka jiraan khilaafyo siyaasadeed iyo kuwa deegaan. Xukuumadda oo kaashanaysa dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka ayaa ku guuleysatay in ay ka dhisto golayaal deegaan degmooyinka Dhuusamareeb, Balanballe, Caabudwaaq, Guriceel, Buurhakaba, Xeraale iyo Xudur. Dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Xukuumadda Dankaran waxa ay guul ka gaartay dardargelinta dakhliga gudaha iyadoo 173 milyan dakhli gaaraya la soo xareeyay 7 bilood ee sanadka ugu horeysay marka loo barbardhigo sanadkii hore 7 bilood ee ugu horeysay oo la soo xareeyay dakhli dhan 131 milyan. Xukuumadda Dankaran waxay xaqiijisay isku xirka nidaamka lagu hago dekedaha dalka iyo baraha kale ee waddanka laga soo galo, waxaana isku xirmay dekedaha Muqdisho iyo Kismaayo, garoomada Aadan Cadde iyo Kismaayo. Xukuumaddu waxa dadaal dheeraad ay ku bixisay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka si loo ciribtiro faqriga loona gaaro isku filnaansho cunto. Waxaa lagu guuleystay mashaariic waaweyn oo gaaraya ku dhawaad $500 milyan oo dollar oo lagu maalgelinayo sugnaanta cuntada, gaar ahaan beeraha, xoolaha iyo dhaqaalaha buluugga. Xukuumadda Dankaran si ay kor ugu qaado wax soo saarka beeraha, waxa 8,000 oo beeraley ah ay siisay beergashi isugu jira qalabka beeraha iyo abuur, waxaana ay sidoo kale tababartay 1,000 qof oo beeraley ah. Xukuumaddu waxa ay dardargelisay kor u qaadista wax soo saarka beeraha, waxaana ay dayactirtay 5 kanaal oo ku yaal webiga Shabeelle, sidoo kalena waxa la hirgeliyey sheebaarka abuurka. Xukuumaddu waxay ku guuleysatay in shahaado midaysan loo sameeyo dhammaan xoolaha ka dhoofaya dalka, waxaana ay hirgelisay sheebaarka xoolaha lagu baaro, waxaana lagu daweeyey 4 milyan oo neef. Xukuumaddu waxa ay ku guuleysatay in heshiiska dhoofinta hilibka xoolaha ay la gasho dalka Sacuudi Carabiya markii ugu horeysay tan iyo burburkii dawladdii dhexe. Sanadka ay jirtay xukuumadda Dankaran waxaa lagu guuleystay kaabayaal dhaqaale oo badan in la dhammaystiro, waxaa la hirgeliyey dhismaha qaar ka mid ah jidadka magaalooyinka dhex mara Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Garoowe. Waxaa sidoo kale ballaarin iyo casriyeyn lagu sameeyey garoonka iyo dekedda Muqdisho. Waxaa la dayactiray eerboorka magaalada Baydhabo. Xukuumaddu waxay xaqiijisay in dalkeena Soomaaliya uu darajada A ka gaaro tayada adeega maamulka duulista hawada oo markii hore ahayd darajada G. waxaa la dhammaystiray 2 baarkin ee diyaaradaha ee taxi weyga garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxaa dib loo soo celiyey furaha ururka caalamiga ee gaadiidka cirka IATA ee iibka tigidhada, kaasi oo laga soo bilaabo tan iyo burburkii uu maamulayay ururkaasi caalamiga. Xukuumaddu waxa ay daahfurtay barnaamijka horumarinta korontada dalka oo ay ku baxayso lacag dhan $150 milyan oo dollar, kaasi oo laga hirgelinayo 11 magaalo oo dalka ah. Casriyeynta isgaarsiinta iyo isku xirka taleefannada ayaa lagu guuleystay sanadkii ay jirtay xukuumadda Dankaran. Xukuumaddu waxa ay ku guuleysatay xaqiijinta isku xirka bangiyada gudaha ee waddanka, waxaa qalab lagula soconayo heerka wasakaynta hawada lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey islamarkaana xukuumaddu ay wax weyn ka qabatay biyo xireenka Heelkeliyo ee magaalada Baladweyne si wax looga qabto fatahaadaha soo noqnoqda ee magaalada Baladweyne. Barnaamijka dayn-cafiska dib u eegistii shanaad ayaa la soo gabagabeeyey, waxaana lagu guuleystay in la helo 75 milyan oo ah kab miisaaniyadeed labaad sanadkan. Waxaa xukuumaddu ay ku guuleysatay inay heshiis la gaarto inta badan dowladihii iyo hay-adihii deynta ku lahaa Soomaaliya, waxaana hadda la gaaray ku dhawaad 80% intii loo baahnaa si deynta Soomaaliya looga cafiyo. La dagaalanka musuqmaasuqa iyo lacag dhaqista. Dawladdu waxa ay dardargelisay la dagaalanka musuqmaasuqa, lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Xukuumaddu waxa ay hirgelisay nidaamka aqoonsiga macaamilka si looga hortago lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, iyo nidaamka lagaga hortago dadka ku jira xanibaadaha lacageed inay adeegsadaan hannaanka lacag bixinta qaranka. Waxaa la soo saaray xeerka hufnaanta iyo isla xisaabtanka iyadoo la magacaabay guddi wasiiraha iyo guddi farsamo si loo dardargeliyo shuruucda xeerarka iyo habraacyada laga maarmaanka u ah isla xisaabtanka iyo hufnaanta. Horumarada adeegyada arrimaha bulshada. Xukuumadda Dankaran
waxa markii ugu horeysay tan iyo burburkii dawladdi dhexe ay ku guuleysatay inay dib u hirgeliso bangiga kaydka dhiga oo si casri ah loo qalabeeyay kaasi oo u adeegi doona 4 milyan oo qof oo Soomaaliyeed waxa la hawlgeliyay lana qalabeeyay xarunta kaydka daawada waxa la dhameystiray xarunta qaran ee sifaynta kelyaha oo u adeegi doonta 5 milyan oo qof oo Soomaaliyeed waxa la dhisay saddexda xarumood ee la socodka iyo ka jawaabista xaaladaha degdeg ee caafimaadka oo ku kala yaala Muqdisho, Kismaayo iyo Dhuusamareeb. Waxa la hawlgeliyay markii ugu horeysay xafiiska mihnadlayaasha caafimaadka qaranka si loo ilaaliyo aqoonta adeegaha ama xirfadlaha caafimaad. Waxa lix warshadood oo dhaliya oksijiinta laga hirgeliyay dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xukuumadu waxay hormarisay adeegyada ay bixiyaan isbitaalada dawladda oo lagula tacaalay sanadkaasi ku dhawaad 6 milyan iyo bar. Waxa la hirgeliyay mashruuca damal caafimaad oo ka hirgalay 5 gobol oo Soomaaliya ka mid ah, kaasi oo adeeg caafimaad oo dhammaystiran siinaya 2.5 milyan oo qof. Waxa la tababaray in ka badan 1,400 xirfadle caafimaad si loo tayeeyo bixinta adeega caafimaadka ee deegaanada laga xoreeyay khawaarijta. Waxa la gaarsiiyay maamul goboleedyada 5 rugaha caafimaadka ee dadka loogu geeyo adeega goobahooda si kor loogu qaado caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Xukuumadda dan qaran waxay ku guuleysatay inay shaqaalaysiiso 3,000 oo macallimiin cusub ah oo ku yimid tartan daahfuran kuwaasi oo waxbari doona 150,000 oo arday Soomaaliyeed ah. Xukuumaddu waxay dhistay isla markaana ay hormarisay iskuulada dawladda oo ay ka faa'iideysan doonaan 22,800 arday hor leh. Xukuumaddu waxay ku guuleysatay inay buugaagta manhajka waxbarashada dugsiga sare ay u qaybiso 145,500 oo buug arday ka badan 12,000 oo ku kala nool 5 maamul goboleed. Xukuumaddu waxa qarashaadka aqoonsiga imtixaanka dugsiga sare ay ka dhaaftay arday gaaraysa 40,000. Waxaa sidoo kale laga dhimay lacagaha lagu dalbado shahaadooyinka dugsiga sare oo markii hore ahayd $20 lagana dhigay $5 taasi oo ay ka faa'iideysteen arday gaaraysa 25,000. Xukuumadda dan qaran waxay ku guuleysatay kahortaga macluul ku soo aadanay dalka sanadkii hore waxaana la qaaday tallaabooyinkan qoondaynta miisaaniyad dhaqaale midaynta dhammaan gargaarka gudaha iyo dibadda iyo howlgelinta hay'adda SODMA oo gaarsiisay in ku dhow 120,000 oo qoys oo abaaruhu ay saameeyeen cunto iyo dawooyin xukuumaddu waxay xaqiijisay soo samata bixinta muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku go'doonsanaa dalka Suudaan oo gaaraya 1,771 muwaadin xukuumadda dan qaran oo mudnaan siinaysa maaraynta isbeddelka cimilada waxay abuurtay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxaana la hirgeliyay istaraatiijiyadda isbeddelka cimilada 5 sano ee soo socota iyo qorshaha Soomaaliyeed cagaaran iyadoo la waafajinayo hindisaha caalamiga ah ee derbiga cagaaran oo ay ku midaysan yihiin 12 dal oo Afrikaana xukuumaddu waxa markii ugu horeysay ay ku guuleysatay in si daahfuran loogu tartamo adeega xajka ee sanadkan xukuumaddu waxay xaqiijisay markii ugu horeysay inay qabato shirweynaha culimada Soomaaliyeed kaasi oo ay ka soo baxeen in kooxaha xag jirka loogu yeero khawaarij iyo in la dhiso golaha culimada Soomaaliyeed xukuumaddu waxay ku guuleysatay yagleelidda qaybta isku duwidda xuquuqda aadanaha iyo ka mid noqoshada iyo hirgelinta axdiyada iyo heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha sida axdiga Afrika ee xuquuqda bini'aadnimada axdiga Afrika ee daryeelka iyo xuquuqda carruurta waxa kale oo la fuliyay isla markaana ay xukuumaddu dhaqan gelisay qorshaha qaran ee haweenka nabadda iyo amniga oo ay qayb weyn ka qaateen dib u xareynta dalka sida diyaarinta iyo gaarsiinta sahayda goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin xukuumaddu waxa ay dejisay qorshe 2 sano ah oo lagu gaarsiinayo adeegyada cadaaladda degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyay khawaarijta waxay dhaqan gelisay istaraatiijiyadda xalinta khilaafaadka xeer dhaqanka iyo sharciyada islaamka oo lagu xaliyay in ka badan 4,000 oo dacwo waxaa lagu biiray axdiga qaramada midoobay ee la dagaalanka dambiyada abaabulan iyo kan ururka jaamacadda carabta waxaa la daahfuray isla markaana la hawlgeliyay mashruuca wejiga labaad ee lagu taageerayo hannaanka cadaaladda iyo asluubta waddanka oo miisaaniyad ahaan dhan 16,500,000 oo dollar dhismaha hay'adaha dawliga xukuumadda dan qaran waxay xaqiijisay dhismaha iyo hawlgelinta xarumaha soo socda hawlgelinta xarunta dhexe ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo dhismaha xarumo kale oo laga hirgeliyay magaalooyinka Kismaayo, Dhuusamareeb, Balcad iyo Goldogob. Laanta bangiga dhexe ee Soomaaliya uu ku leeyahay Dhuusamareeb. Hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaran ee NIRA. Hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Hay'adda maaraynta masiibooyinka SODMA. Iyo hay'adda isgaarsiinta qaranka NCA. Soomaaliya dunida heshiis la'ah.
حكومة دنقران أو كدوليسة أركتيدة مدحوينها أي صوماليا هشيس لها الدنيدة أي كوغوليسة تاين دلالك الدريسكا أي عالم كبا أي ليالة تو حريرسكاشي أو حوغان تاسي أو كدقن بقول كيبا السقاشن يساقال إلا سوعيليي حريركي أي صوماليا الله لحايد عالم كا مدادي سانتكا هايدة حكومة دنجر تي واحا يحانات تي كرسيقة قدوميها قدقة قولها وزيرها ميدوغا أفريكا إلا بدا كون لباتاني يسدح دا إلا لباتاني يشانتا سومالي waxay xubin iyo gudoomiye ka noqotay gudi hoosaadka siyaasadda ee caawinaada degdega waxa sidoo kale lagu guuleystay helida kursiga gudoomiyaha gudiga golaha safiirada midowga Afrika ee qaabilsan arrimaha abaaraha iyo macluusha sanadka 2023 ilaa 2024 muddadii halka sano ahayd ee jirtay xukuumadda danqaran waxay meel marisay 26 hindise sharciyeed iyo 11 kamid ay noqdeen sharciye dhaqan galay 6 siyaasadood toban xeer iyo 24 heshiisyo caalami ah oo saameyn iyo waxtar weyn u leh ummada Soomaaliyeed iyo geed socodka lagu dhisay qaranka oo ay hagaayaan shuruuc iyo qawaaniin la jaanqaadi kara Soomaaliyada maanta iyo midda aynu hiigsanayno shuruucda siyaasadaha xeerarka iyo heshiisyada xukuumadda danqaran ay meel marisay waxay taabanayaan ama dib u habeyn ballaaran ay ku sameeyaan arrimaha bulshada amniga cadaaladda dhismaha hay'adaha dawliga dhaqaalaha iyo wax soo saarka xukuumadda danqaran waxay hiigsanaysaa sanadka soo socda hirgelinta himilooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin hanashada amniga dalka, ciribtirka qawaarijta, ka saaridda dalka cunaqabataynta hubka, kordhinta iyo tayeynta ciidamada qaranka, la wareegidda amniga qaranka, dowlad wanaag, daahfurnaan iyo isla xisaabtan, tayeynta hay'adaha dowladda, la dagaalanka musuqmaasuqa, hirgelinta doorashooyinka dalka, dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo suuxdimaha qaranka diiwaangelinta dadweynaha diyaarinta xisbiyada qaran qabyatirka dib u eegista dastuurka ku meelgaarka horumarinta dhaqaalaha wax soo saarka dalka maalgashiga dalka kaabayaasha dhaqaalaha xaqiijinta deyn cafinta tayeynta adeegyada aasaasiga ah waxbarashada caafimaadka shaqo abuurka dhalinyarada korontada iyo biyaha intaas oo dhan waa himilooyinka ay hiigsanayso inay hirgeliso xukuumadda danqaran sanadka soo socda